waliga ma aragtay dawlad aan dul nahayn ama ba aan dul haysan haddana dawlado badan ay u ictiraafsan yihiin madax banaani oo baasaboorkooda aqbalaan. Waxaa la dhahaa Order of Malta. Ururkan ayaa waxa uu xarun ku leeyahay Roma oo waxa uu guri weyn ku leeyahay halkaas. Dawladda Talyaaniga ayaa u ictiraafsan inuu yahay urur madax banaan, guriga ay degan yihiin waxa uu la mid yahay safaarad oo kale oo iyaga dhulkaas u madax banaan. Ururkan ayaa waxa aasaasay nin Kristaana oo cisbitaallo dadka lagu daweeyo ka sameeyey Qudus. Markii ay Kristaanku qabsadeen magaalada ayaa ururkan waxa uu yeeshay ciidan hoos yimaada. Markii ay Muslimiintu la wareegeen magaalada barakaysan waxa ay u hayaameen jasiiradaha ku yaal Mediterranean-ka, iyagoo markii dambe saldhigtay jasiiradda Malta oo ay xukumayeen, taasoo ilaa hadda ay magacooda ka muuqato Malta. Jasiiradda Malta ayaa waxa ay xukumayeen muddo gaaraysa 268 sano, iyagoo xitaa mar xukumayay 5 jasiiradood oo ku yaalay Caribbean-ka oo ay markii dambe Faransiisku kala wareegeen. Sannadii 1789 ayay hogaamiyihii Faransiiska ee caanka ahaa Napoleon Bonaparte uu ka ceyrshay jasiiraddaas, isagoo markaasi u socday inuu qabsado Masar. Sannadii 1806 ayaa dawladdii Sweden waxa ay u soo bandhigtay dawladda noqotay bilaadhul inay siiso jasiiradda loo yaqaan Gotland oo ah jasiiradda ugu weyn ee Sweden hoos timaada. Laakiin waa ay diideen sababtoo ah waxa ay ka rajo qabeen inay ku soo laabtaan jasiiraddii ay horey u xukumayeen ee Malta. Taas ayaa u suurageli weyday. Arrintaas ayaa waxa ay ku khasabtay inay u soo guuraan magaalada Roma sannadu markuu ahayd 1834, iyagoo xoogga saaray xagga caafimaadka oo dhisay cisbitaallo dadka lagu daweeyo. Tan iyo waagaasna dhul ay si toosa u xukumaan ma jirin. Taasi uma diidin dawlado badan inay ictiraafaan madax banaanideeda. Ururkan ayaa waxa uu safaarado ku leeyahay dalal badan, waxaa ka mid ah dalalkaas Talyaaniga, Ruushka, Isbain, Portugal, Brazil, Masar, Marooko, Suudaan iyo waddamo kale oo kor dhaafaya 100 dawladood. Ururkan ama dawladdan bilaa dhulka ah ayaa waxa ay qaramada midoobay ay siisay inuu korjoogo ka noqdaan qaramada midoobay. Dawladdan ayaa waxay leedahay ciidan yar, laakiin ciidankaasi waxa ay ka hoos shaqeeyaan ciidamada Talyaaniga, waxayna qaabilsan yihiin xagga caafimaadka. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxa uu Talyaanigu la socday dhinaca Jarmalka. Haddaba markii laga adkaaday Talyaaniga iyo xulafadiisii ayaa heshiiskii 1947 waxa uu ka mamnuucay Talyaaniga inuu haysto diyaaradaha loo yaqaan bomboriska ee wax duqeeya. Haddaba Talyaaniga ayaa waxa uu ku wareejiyey diyaaradihii uu lahaa dawladdii aan dhulka lahayn ee Order of Malta, taasoo ka dhigtay inay yeeshaan ciidamo cir. Haddaba inkastoo Order of Malta dawlado badan ictiraafsan yihiin, haddana khubaro badan ayaa soo bandhiga inaysan weli buuxin shuruudihii dawladnimada, maadaama aysan lahayn dhul ay xukunto, guriga ay ka degan tahay Roomana uu yahay sidii safaarad oo kale oo aan lagu tilmaami karin dhul ay maamusho, sidoo kalena ma laha fura telefoon u gaara ama domain internet u gaara.